السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل حسنا لمانتين كسو dhawaada Dell Academy insha Allah taala maanta waxaan qaadan doonaa habka ugu fudud ee loo sameeyo cover Facebook adoo isticmaalaya Adobe Photoshop. Haddii tahay markii kugu horreysay aan ugu soo boqotay fadlan subscribe kana saar si aad cashare aan soo dhigno aad la socotid. Marka ugu horreysa Photoshop ka soo fureenaa kadibna hatina file kadibna haleenay new kadibna halka meesha pixels baa ka dhigaynaa meeshaan waxaan ka dhigaynaa cabirka saxda ee loogu talagalay cover Facebook halka waxaan ka dhigaynaa 2050 halkan waxaan ka dhigaynaa 760 ayaan ka dhigaynaa kadibna meesha resolution ka waabsan ka dhaa ugu yaraan ama meesha 72 ay tahay waxa ka dhigi karaa 300 oo pixels ayaa ka dhigi karaa kadibna waxaa leedahay create. waxaan rabnaa Facebook coverku waa labo qaybna waxa laga arkaa desktop-ka ama shaashadaha waaweyn ee kombiyuutarada oo kale qaybna waxa laga arkaa mobile-ka. marka waa kala qaybinaynaa maadaama ay dadku in badan ay isticmaalaan qaybta mobile-ka waxaan leenahay waxaan sameynaynaa marka ugu horreysa waxaan saarnaa cabirkeena rasmiga ah uu ku fariisanayo yani cover Facebook waxaan soo fureynaa waxaan taabanaynaa shape kadibna click ba waxaan ku siinaynaa shaashadeena kadibna meeshaan ba waxaan ku qoraynaa يعني cabirka aan u baahanahay inuu qaybta mobile-ka uu noogu fariisto. qaybta mobile-ka standardka yani size-ka caalamiga waxa weeye 1300 qaybta yani dhererkana wuxuu noqonayaa 640 pixel ayuu noqonayaa kadibna waxaa leedahay okay. markuu saan kugu soo baxo sameeynaa inaan centerka ku aadino oo soo qaadanaa qaybta centerka ayaan ku aadinaynaa waa qaybta saxda ee ku fariisanayso cabirkeena uu ku fariisanayso sababtoo ah waxa ku garanaysaa afarta yani afar gees oo yani shape-ka fuulaya ayaad ku garanaysaa. waxaa leenahay markaas samaysid waxaan sameysanaynaa inaan control R aan taabano si ay mastarada ay noogu soo baxdo waatan control R. haddaa control R ku celisid uu ka qaadmaya haddaa ku dhufatidna uu soo furmayaa kadibna waan soo jeedinaa halkaana keenaynaa afkaas yani boxka intuu ku fadhiyo shape-ka afkiisa u saaraynaa qaybta kalena soo jeedinaa halkaan hoosa keenaynaa haddana waa soo jeedinaysaa adoo alta qabanaya si yani uu joog u noqdo ama halkaan ka soo jeedi kadhaa oo saan ayaa leedahay waa sameyn kadhaa. haddaagan ka soo jeedisaysana waa inaad alta la qabataa si ay yani xariijinta uu dher u noqdo. marka inta dhameeyno waxaan sameynaynaa shape-kan inaan iska tuurno oo maadaama hadda shaqadeena ka qabsanay waa iska tuurayna waa iska saarayna si yani hadhow ay yani xariijimahan ay noogu saxaan shape-keena. markaas aan sameyno halkan waxaan soo dhiganaynaa yani colorada yani colorka aan u isticmaali doono duulaydmo yani design-keena halkaan dhiganaynaa haddii halkaan laga saaro ka baxaya marka halkaan iska saaranaynaa kadibna shape baa soo qaadanaynaa kadibna shape-keenan ayaan samaynaynaa inaan ku fit garino ama ku aan sameyn dhammaan qaybteena shaashada ay noogu fadhido kadibna qaybta filka oo colorka ayaa double click siinaynaa kadibna waxaan soo daaranaynaa ama soo qaadanaynaa colorkeena caadiga kana ku dhufanaysaa colorka kadibna waxaa soo qaadanaysaa colorkaasi yani greenka ayaa soo qaadanaysaa kadibna waxaa leedahay okay. marka intaas samaysid waxaa noo samaysan qaybteena background-ka dambe oo colorka dambe waa noo samaysmay kadib waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano shape kale kadibna aan halkaan aan ku fit karayno. marka qaybtan hoose colorkiisa waxa yar kor baa qaadana colorkiisa waxa ka dhigaynaa eyedropka soo qaadanaysaa ama waxa soo tagaysaa filka ayaa tagaysaa oo double click ku leedahay kadibna meeshaan qaybtan colorka ayaa ku dhufanaysaa kadibna waxaan doonaynaa colorkan yani yellow xigeenka ayaa soo qaadanaynaa. marka inta sameyno marka ugu horreysa waxaan sameynaa shape-keena ayaa dhameystiran doonaa duulaahidmo kadibna waxaan soo qaadanaynaa shape kale halkan ayaan ku sameyn doonaa waa meesha sawirka uu fuuli doono colorkiisana waxaan ka dhigaynaa qaybtan filka ayaa tagaysaa kadibna colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa duulaahidmo colorkan yani green xigeenka bibiyaha ayaan ku dhufanaynaa. marka intaas sameyno waxaan moodaa inaan yani shaqo badan hadda qabanay waxaan sameynaynaa halkaana shape yar ka sameyn doonaa
shape-ka yarkaa waxaan rabnaa marka hal mar inaan shape-ka aan dhameyno si aan hadhowti aan u guda galno yacni qoraalkii iyo sawiradii kale. Waxaan soo qaadanaynaa shape kale ayaan soo qaadanaynaa. Halkaan ayaan ku sameyn doonaa dulaahidmo ilaa intaan. Kadibna colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorka yacni red xigeenka ah ayaan soo qaadanaynaa oo ku dhufanayna. Marka inta aan dhameyno waxaan sameynaa meesha qaybta aan contactiga aan ku qori doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan oo dhiman shape yar oo halkaan la dhigayo. Marka intaas waxaan sameynaynaa ilaa halkaan. Kan waa kalaradii oo halkaas noo yaala. Marka kalarka hoos ayaan geeni doonaa ama bartiis ayaan u deeni doonaa. Intaana waxaan isla gelinaynaa hal group ah isla gelinaynaa laga soo bilaabo rectangle-kan kore ilaa kan hoose. Intaas u dhan waa shapes. Kadibna waxaan leenahay group ka dhig. Kadibna groupkaas waxaan dhahaynaa waxaa magac u bixisaa magaciisa waxa weeye shapes ayaan u bixin doonaa si hadhowti noogu sahlanaato inaan shaqadeena si fudud aan u qabsano. Marka halkan sawir baa keensanaynaa. Waxaa moodaa xogaa yar inay stroke ku jiro. Stroke-yadan dhammaan stroke waa ka saari karaa haddaad aragtid. Stroke yacni box-kan green-ka ah wixii ka dambeeya waxaa la yiraahdaa stroke ama box-ka yarka ku wareegsan waxaa la yiraahdaa stroke. Marka intaas sameyno waxaan leenahay waxaan keensanaa sawirkii file ayaa tegaynaa. Kadibna meeshaan ay qoran tahay place embedded ayaan ku dhufanaynaa. Sawirkaas soo qaadanaynaa. Halkaan ayaa keensan doonaa sawirkeena gabadhii oo yacni sawirkeedii ayaa halkaan keensan doonaa. Haddii yar tahay waa weynaysan kadhaa. Haddaad yacni daarta inaad weynaysinna waa sameyn kadhaa. Anaga meel fiican aad cabirkeeni uu noo saxsan yahay. Haddaad inaad xogaa yar weynaysid shift iyo alt adoo isla haya baa wax yar ku daraysa ilaa halahaas oo kale. Computerka hoos baa u bixinaynaa ilaa aduu halahaas oo kale ayaan u diinaynaa. Kadibna waxaan leenahay tigta ayaan saaraynaa oo saxda ahayd. Shape-kan waa soo darkin kadhaa daartid meesha waa u deyn kadhaa. Marka intaas sameyno halkaan loogadii aan soo dhiganaynaa qoraal yar oo ku qorana halkaan ayaa asagana aan soo gashan doonaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay file loogadii soo gashanaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa place embedded meesha ku qoran tahay. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa loogadii rasmiga ahayd ee madarasadu ay leedahay. Marka halkaan ayaan dhigaynaa halkaas kale ayaan dhigaynaa. Waa yaraynaynaa ilaa halahaas oo kale ayaan sameynaynaa ilaa in isha ay qaban kadho oo qofku ku qanci karo ayaa sameynaynaa si maadaama loogadu ay tahay loogadii madarasada yacni waxaan xaysiinayno maadaama ay tahay shaygii astaanta u ahaa. Waxaan leenahay wax yar gaabi ilaa halahaas oo kale. Kadibna tigta ayaa saaraysaa ama enter ayaa leedahay. Background-ka cad baan rabnaa inaan ka saarno. Qaabkee u saari karnaa? Waxaan tegaynaa eraser tool-ka. Kadibna waxaan tegaynaa magic eraser tool. Kadibna adoo sawirka dul jooga loogada ayaad click waxa ku siinaysaa yacni loogadii. Marka waxaan u baahannahay stroke yar oo cad baan rabnaa inaan meeshaan ku sameyno. Qaabkee u sameyn kadhaa? Marka ugu horeysa waxaad iska qarinaysaa ama tigta aad ka qaadaysaa loogada ama barteed ayaa ku saaran. Waxaad soo qaadanaysaa shape. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa ellipse tool ayaa soo qaadanaysaa. Adoo shift iyo alt haya ayaa waxaa la sameysaa inta ay loogadu ay ku fadhido oo kale ayaa ku fadhiisinaysaa. Si aad aragtidba kalarkiisa wuxuu qaatay kalarkii yacni background-ka. Kadibna filka ayaa waxaa leedahay kalarkiisa waxaa ka dhigtaa kalar cadaan ah nooga dhig ayaa leedahay. Kadibna waxaa leedahay okay. Markuu intaa kuu sameysmo waxaan sameynaynaa shape-ka iyo loogada waxaa koreeya shape-ka ayaa koreeya. Shape-ka waa kan kana waxa weeye waa loogadii. Kadib waxaan sameynaynaa inaan kan loogada sawirka loogada inaan kor marino si uu shape-ka u hoos maro. Kadibna waa isku aadinaynaa. Saad aragtid ba isku aadan yihiin. Xogaa control T baa leenahay loogada xogaa yar ayaa loogada size-keeda aan kordhinaynaa. Haddii soo dhaweyno control T haddii dhahno waxaan sameynaynaa inaan in yar soo dhaweyno. Kadibna okay aan dhahno. Kadibna saas ayuu wuxuu nagu saxmayaa cabirkeeni saxda ahaa. Marka intaas sameyno shape-ka iyo loogada hamar baan highlight isla saaraynaa. Kadibna waxaan leenahay control T markaad tiraadid in yar ayaa soo gaabanaysaa ilaa halahaas kale.
hoos ayaana keenaysaa kadibna waxaa saaraysaa kadibna saxda ayaa calaamada tigtaas ayaa sax saaraysaa. marka intaas dhammaysid loogada magaceedii ayaan soo qaadanaynaa. waxaa soo dooranaysaa qaybtan tape toolka kadibna control v ayaa leenahay maadaama qoraalkeenii markii hore aan soo koobiyeysanay. marka colorka iyo waxa isku eg iyo backgroundka horta marka u horeysa colorka waxaa ka dhigaynaa color cadaan ah ayaa ka dhigaynaa. markaas aragtid hadda waa inoo muuqataa. farta waxaan ka dhigaynaa u yaraan waxaan ka dhigaynaa 10 oo kale ayaan ka dhigaynaa. markay saa nagu yaraato waxaan sameynaynaa inaan qoraalka aan centerka labadan inaan qoraalka inaan centerka ka dhigno. double click baa siinaysaa alignment-ga saxaysaa kadibna waxaa leedahay center ka dhig ayaa leedahay. marka farta u baahanahay ma aha far waxa u baahanahay madaraso aad leedahay ayaa highlight saaraysaa kadibna meeshaan farta magaceeda ayaa waxaan ka dhigaynaa Karbala far la yiraahdo ayaa aad ugu sameynaynaa. adiguna farta ratid baa u sameyn karaa khadkana kala soo deegi karaa. marka waxaan rabnaa inaan farta intaan sare oo madaraso markiiska ka qoran yahay afartiisa aan kordhino. ugu yaraan waxaan ka dhigaynaa meeshaan 10 waxaan ka dhigaynaa ugu yaraan 6 iyo 10 ayaan ka dhigaynaa si farta ay si fiican noogu muuqato. marka hadda saa arnay ayay noogu soo baxday. waxaa moodaa xogaa sawirkan inuu weyn yahay. xogaa sawirkan waxaan leenahay control t kadibna anagoo alt iyo shift haya ayaa in yar sawirka gaabinaynaa kadibna hoos ayaa u bixinaynaa si qoraalka uu space fiican noogu helo. marka intaas sameysid waxaan sameynaynaa inaan qoraalkeena hoos aan u soo durkino xogaa inaan qoraalkeena hoos soo durkino ilaa uu halahan loogadana intaas ku soo durkino. loogada sawirka loogadana asagana waxaan sameynaynaa inaan asagana halkaan aan gelino maadaama halkaan arno inaan qoraal aan ku qorno. marka inta aad dhameysid waxaan sameynaynaa qismul markaas ayaan meeshaan ku qoraynaa. horta marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa inaad shape soo qaadatid. shape caadi ayaa soo qaadanaysaa. horta intaan shape soo qaadan intaan horta waa inaan group ka dhigaa. inta loogada ah waa inaan group ka dhigaa. group ama control G ayaa leedahay kadibna meeshaan groupka waxaa u bixinaynaa logo. waa inay isu ka aadamaan ama isu ka organize gareysan yihiin yacni shayga. hadda markaan tigta ka qaadna loogada way qaadmaysaa. hadda way isku xiran yihiin waa group baa la yiraahdaa. waa inaad mar walba groupka u samaysatid waa lama huraan. darno loogada dhammaantiis baa control T baan leenahay kadibna hamar baa wada gaabinaynaa asagoo dhan. saartid waxa uga bedelaysaa waana weynaynka dhacda u baahan tahay qaabka ratid ayaa aad u isticmaali karaa. marka waxaan soo qaadanaynaa shape baa soo qaadanaynaa. shape halkaan aan ku sameynaynaa labo shape meelaha halahaas kale. colorka waxaan ka dhigaynaa qaybtan ama halkaan ka dooran karaa filka ama halkaan adigu ka rabtid meesha ratid ku soo bixi karaa. colorka waxaan ka dhigaynaa color cadaan ah ayaan ka dhigaynaa. color cadaan ah waxaa moodaa inay cadaan ku qurux badnayn. marka waxaan dooranaynaa filkan tag fulaawaynaa waxaan dooranaynaa colorka yacni yellow xigeenka ah marka hore isticmaalaynay oo logodeena ku asan garaysnayd. marka intaas sameyno waxaan sameynaynaa inaan soo gaabino round aan u sameyno oo aan geesaha ka soo gaabino. round waxaa leedahay ugu yaraan 100 ka dhig. markuu saa isku soo laamo waxa u baahanahay inaan marka waxa aan rabo aan ku qorto. marka shape-ka aan halkaan diyaarsanay waxa u baahanahay marka inaan shape kale aan hadda soo dhaweeyay inaan shape kale aan ku daro oo yacni qaybaha ay markaas ka kooban tahay shape yar aan u sameeyo 5 xaba anoo rabo inaan yara bogsiyo. halkaan shape yar aan ka sameynayaa. marka shape-ka saa u sameysid horta filka sarga waxaa leedahay nin kadibna meeshaan qaybta stroke waxaa leedahay color cadaan easy kadibna waxaan sameynaynaa inaan horta filka waxaan ka dhigaynaa nan color qaybtan stroke waxaan ka dhigaynaa cadaan. cadaankiisaasna arno inaan box kale yar aan ku sameyno. control J ayaa leenahay control T ayaa hadana dhacaysaa si aad soo yar gaabisid adoo shift alt haye isla qabo. kadibna waxaan sameynaynaa inaan istaaba marino oo cadaanka stroke hadda aan ka dhigno. horta texture stroke waxaa ka dhigaynaa horta nan filkan waxaa leenahay colorka cadaanka ku shub. waxa u baahanahay labadan shape inaad koobiyeyno
labadan shay marka adoo shift haya ayaa kan dambe click siinaysaa labada markay highlight wada saarmaan ba adoo alt haya hoos u jeedaysaa alt shift asla qabanaysaa alt marka hor qabanaysaa kadibna shift يعني shift هذا قويت alt هذا تراي وسكله لحن هذا shift قويت لكن straight بكو سعنيا صاركي كم قالوا عنيو كدبنا التقوا هوسجيت التقوا هوسجيت marka marka inta sameeysid dhamaantiis tan kor ayaad click baa ku siinaysaa clicks kadibna shape-ka meesha ka soo bilowdo shape-ka gaan ka soo bilowday ilaa halkaas adoo shift haya ayaa click siinaysaa markuu dhammaan highlight uu ku saarmo waxa sameeynaa control t ayaa leenahay xoga yar oo soo yar gaabinayna marka xoga yar waa soo yar gaaban anaga shift alta mid baa ka tagay midkaas uu koreeya ayaa ka tagay xoga aan ku jirin control t waa leenahay waa soo yar gaaban anaga shift alta haya marka okay qaabkii lagu talgalay ayuu nagu soo baxay kadibna tigta ayaan saareynaa waxaan sameeynaa in qoraalkeena soo qaadano oo dhamaantiis aan halkan keensano qoraalku waan wataa يعني وسو كوبي جلسة أنت قري وقت أي دعية تاب تول كدفنسا كدبنا ها كليك سينسا مشان كدبنا حلا هاي كنترول تي أي كنترول في أي هاي وحمدا إن فرتها أي جرو وين تاي مركب هنتينا قيبتان هنكرينا فرتينا طبعا عبر كذا مركب عبر كذا طبعا كرينو حسبنا meeshaan waxaan ka dhignaa qoraalka waxaan dooranaa far la yiraahdo CO text far la yiraahdo carabiga ka bedelinaa CO text far la yiraahdo oo luqadda carabiga ah ayaan dooranaa marka fartii markaan doorano waxaan sameeynaa farta isku ma aadana waxa keenaya farta markii hore waxay ku ahayd center alignment-ga ku ahaa center counter ee baa leenahay kadibna waxaan leenahay alignment-ga saxayna oo dhamaantiis farta waa isku toosinayna kadibna mid walba waxaan ku aadinaynaa midkiisa farta waxa mudaynay aad u weyn tahay waxa leenahay farta ka dhigtaa 8 oo kale marka waxaan sameeynaa inaan mid walba boxkiisa ku aadino qoraalka marka ku dhufatid control e baa leedahay dhamaantiis kadibna alta qabanaysaa falaaraha hoose ayaa isticmaalaysaa falaaraha hoose ayaad isticmaalaysaa midkiisa markuu midkiisa ku aadimo kadibna waxa leedahay calaamad tigta ama enter ayaa siinaysaa midkiisa saas qoraalkiisa uu aadamiyo meesha waxaan ku qoraynaa ama markaska yani qismul markas ayaa meeshan ku qoraynaa ama qaybta markaska qaybtiisa taxi waxaan soo dooranaa taxi type-ka kadibna meeshan ayaa waxaan ku qoraynaa qismul markas marka saas sameeyno qismul markaska markaan saa u sameeyno aan soo qorno ayaa waxaan keenaa meeshan ba ku aadinayna marka fartan waa fartan oo kale ay la mid tahay waxa la yiraahdaa Karbala ayaa la yiraahdaa waa raadsan kada khadkaas oo free ah baa laga heli karaa marka waxa moodaa in casharkeena in badan hadda aan soo dhameynay meeshan waxaan keensanaynaa waxaan keenaynaa inaan ku qorno yani contactigeena ama lambaradiina laga soo xiriir lahaa marka waxa marka ugu horeysa sameeynaa inaan taxi tag soo qaadano kadibna meeshan aad ku qoratid marka sameeyna waxaan leenahay cabirka waxaan ka dhignaa ugu yaraan 8 oo kale ayaraynaa 8 kale marka tiraadid waxaan sameeynaa inaan fartaan aan ka dhigno bold adag inaan ka dhigno marka hore farta meesha waxaan dooranaynaa monostrate ayaan dooranaynaa monostrate oo regular ah ayaan dooranaynaa farta maadaama ay noocyo badan ay leedahay kadibna intaan hoose ayaan xasiinaynaa waxaan ka dhignaa bold ayaan ka dhignaa marka bold aan ka dhigno qoraalka intaan kore oo contact as waxaan rabnaa inay qaybta kale ka yaraato oo farta kale aysan la sameeyay marka meesha 8 waxaan ka dhigayaa jiraan 6 oo kale ayaan ka dhigayaa marka intaas sameeyno halkan waxaan soo gashanaynaa shape yar ayaan soo gashanaynaa oo yani WhatsApp-keeni halkan waxaan keensanaynaa shapes-ka yarkaayo social media marka ugu horeysa horta waxaan sameeynaa inaan wali farta maadaama ay weyn tahay waxaan rabnaa control t inaan dhahno inaan xoogaa yara aan yareyno ayaa u baahanahay ilaa halahaas oo kale adoo shift al tahay ilaa halahaas oo kale ayaa geenaysaa
ilaa halkaas oo kale markaa geysid horta waxaan sameynaynaa intaan inaa group ka dhigno qismil quraanka ilaa dhammaan intaan boxka inta qismiga quraanka intuu fadhiyo dhan barnaan yani group aan gelino qismiga ku dhufana marka hore meesha klik ku siinaysa kadibna ilaa rectangle-ka meesha ugu dambaysa oo halkaan ah ayaa waxa gelinaysa group ka dhigaysa hadda tigta ka qaadi dhamaantood isla tagayaan groupka waxa la yiraahdaa qism ama qaybta markiiska ayaan ku qoraynaa si aysan nooga khaldamin ama hadhow hadaa u baahno inaan cabirkeena saxno kale aan ka saxno marka colorkiisa waxaan ka dhigaynaa colorka waxaan ka dareynaa horta colorkiisa waxaan ka dhigaynaa colorka noocan oo kale ayaa ka dhigaynaa yellow xigeenka kadibna haga social media ayaa qaybta social media ayaa meeshan hoose aan keenaynaa aan soo copy garaysanay adoo shift alt yare halkan ayaa keensanayna maadaama waqtiga uu nahayo waa buusinayna intaana sheebkan qaabka loo soo qaato 10 hore ayaan kaga hadlay markii ku celceliyo waa laga fiican in 10 hore ku laabatid baa fiican marka aduu halahaas kala akeentid aragtay inuu toosay waxa siinaysa tigta ayaa saaraysa colorkiisa waxa ka dhigaynaa ama colorkiisa ayaa u deeynaa dhimale colorkiisa ayaa u deeynaa horta background-ka qaybtan hoose in cadaan noo ahaado ayaa qurux badnaan laakiin halkaana shape yar ayaa keensanasaan WhatsApp-kii aan meeshan u gelino WhatsApp-ka saamisha u gelino waxa u baahanaa shape yar halkaan soo gashano ilaa halahaas oo kale qoraalka contact xooga kor u bixi si isan meesha ay noogu yaraan daaran control T ayaa leenahay si yareynayna maadaama xooga aad u weyn tahay marka halahaas kale asameysid tigta ayaa saaraysa marka meeshan colorkiisa waxaan ka dhigaynaa color white ah ayaan ka dhigaynaa color cad ayaan ka dhigaynaa WhatsApp-kii ayaa meeshan soo gashanayna marka soo gashano halkaan ayaan keenaynaa anaga oo yani yareynayna cabirkiisa anaga cabirkiisa yareynaya ayaa ilaa halahan oo kale keenaynaa marka inta sameysid hadda xamuudaa shaqadeena in badan oo kamid ah soo dhameynay qoraal yar ayaa ka maqan qoraalkan waxaan soo dooraynaa tape tool-ka kadibna meeshan ayaa click ku siinayna kadib waxaan sameeynaa in control V aan ku dhahno ilaa halahaas oo kale qoraalka si carruurtaada loo dhiso noqo mid naga mid ah qoraalkaas oo kale ayaan meesha aan keensanaa qaabka loo qoro waa garanaysaa qoraal caadi ah yani anigu wixii habeen oo design ah waa habeen kara laakiin qoraalkan waa qoraal caadi ah oo meel igu keensana aan soo qaatay control T ayaan leenahay ilaadu waa yareynaynaa ilaa halahaas oo kale ayaan dhigan adoo shift alt hadda shift qabatid uu kala dheeraanaya hadda alt click qabatid uu kala dheeraanaya marka alt iyo shift isla qabo ilaadu halahaas oo kale ayaan ka dhigaynaa farta nooceeda waxaan ka dhigaynaa monostrate-ka marka waxaan dooranaynaa qaybtiisa waxaan dooranaynaa light-ka ah ayaan dooranaynaa qaybta light-ka markaan doorano waxaan u baahanaa inaan yani saddexda heer oo si kala duwan aan ka dhigno qaybtan dhexe waxaan ka dhigaynaa qaybtan soo fadhiyaysa waxa ka dhigaysaa semi bold ayaa ka dhigaysaa qaybtan dhexe qaybtan ugu hooseysan asagana waxaan ka dhigaynaa black ayaa ka dhigaynaa ama bold ayaa ka dhigaynaa si yani adoo black oo kale nooga dhig si farta ay waa weynaato marka inta sameysid ama inay farta aragtay inay farta isbedeshay xooga aad u weyn tahay marka waxaan ka dhigaynaa bold ayaa ku celeynaa extra bold ayaa ka dhigaynaa weyn aad ka marigan xooga yani balciisa ama humkiisa ayaan xooga yareynaynaa marka inta sameysid xooga soo celi qoraalka adoo move tool-ka inta taabatid qoraalka xooga soo celi laado halahan oo kale noo keen marka markii hore aan iri control 0 ayaa taabanaysa cabirka isku ekaado intaan aan ku iri markii hore intaan dhexda ah waa inta yani ay noogu muuqanayso mobilka intaan dambe wixii lagu qoro kaliya waxay ka muuqanaysaa qaybta desktop-ka ayay ka muuqanaysaa kaliya marka weyn marka waxaan moodaa shaqadeen in badan oo kamid ah inaan dhameynay kadibna waxaan sameynaynaa loogada kaliya ayaa soo qaadaynaa loogada kaliyeed loogada iyo yani shape-kan la socda marka shape-ka ma rabno anaga loogada kaliya ayaan rabnaa loogada ayaan
alta ana wahayo wajiidina ilaa halahaas kala gelinina qaybtan colorkana waa iska tuureena marka hadana waa ku laabanaysaa Ctrl T yani waxa ku dhufanaysaa loogada kadibna wajiidina ilaa geesahaas kale ayaan iskaga qurxinaa marka waxa moodaan nashqadeena in hadar ay noo dhamaatay qaabka aan u rabnayna ay noogu soo baxday marka hada u baahan tahay in cover page asimisid qaab noocaas kale ayaa u sameyn kartaa marka hadaad faantay casharka waxaan ka codsanaynaa in asxaabta jecel graphic design la wadaagtid anagana aad nagu soo biirtid qaybaha kala duwan ee platformyada aan ku leenahay social media sida Facebook iyo YouTube-ka iyo qaybteena TikTok-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.